gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta jir-jiraayad oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay hadal ka soo yeeray dawladda Britain kaas oo ku aadanaa in muwaadiniinta u dhalatay dawladda Britain ay ka soo baxaan dawladda Soomaaliland. Gudoomiyaha arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu beesha caalamka u sheegay in nabadgelyo buuxda ay ka jirto Somaliland. gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in xagaldaac ay ka jirto wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ahayd in ay xogta nabadgelyo ee ka jirta Somaliland ay u gudbiyaan wadamada beesha caalamka si uu shaki uga baxo. waxa weeye xukuumadda waajibkeedu inay security briefing ama arrimaha nabadgelyada markasta gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay xog ka siiso nabadgelyada Somaliland halkay marayso. safaaradaha dadka aynu xiriirka leenahay waxaad moodaa halkaas inuu gaabis ka jiro. waxaanu u baahannahay inaynu soo celino kalsoonidii mujtamaca caalamka oo aynu ka saarno baqdinta. maanta nabadgelyo ma jirto laakiin baqdin baa jirta. xaq baana u leeyihiin baqdinta mararka qaarkood inay laakiin iyaga laftigooda dawladda Ingiriiska inuu saaxiib nahay iyo dawladaha kaleba inay dee cabsoodaan xaq bay u leeyihiin, inay wax dareemaan xaq bay u leeyihiin, laakiin iyaga laftigooda waxaan soo jeedinaynaa intaanay warka faafin ama muwaadiniintooda u dhawaaqeen inaanay tegin ama ka baxaan inay wararka ay helaan ka xaqiijiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Agesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu mowqifka xisbi ahaan ay ka qabaan wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. guud ahaan in la wada hadlo aniga ku hadlaya magaca xisbiga wadani in la wada hadlo mabdiyan ma taageersanahay, laakiin waxaan ku taageersanahay oo kaliya inaan maqaamka Somaliland hoos u dhicin. Somaliland waxay kaga qayb gashay shirkii London in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. waxaan ku taageeraynaa oo kaliya marka maqaamkaasi uu halkiisa joogo. maqaam inta ka hooseeya aanu taageeraynaa ma jiro. mujtamaca dawligana siyaasaan u sheegaynaa, shacbigana siyaasaan u sheegaynaa. dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Baasha Maxamed Faarax ayaa sheegay go'aanka ka soo baxay dawladda Britain inuu yahay mid ay ku degdegtay isla markaasna dawladda Ingiriiska ay soo bandhigto cadeymaha sheegaya in nabadgelyo buuxda aysan ka jirin Somaliland. waxaanu qabnaa dalka Somaliland inuu nabadgelyo yahay, inaan wax dhibaato ay jirin. dadka ajnabiga waad aragteen oo xitaa dareewalinta way iska dhigeen gawaarida iyaga wata. waxa weeye amnigeenu waa sugan yahay. dawladda Ingiriiskana hadday war hayso oo iyagu ay war dheeraad hayaan waxa weeye waxa laga rabaa tafaasiil, laakiin waxaanu sheegaynaa wax nabadgelyo darro oo Somaliland ka jira ma jiraan. hadalkaasina waxaanu u qaadanay hadal lagu degdegay. Najiib Cabdulle Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.